kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan dhammaan shacabka soomaaliyeed waa mar kale ii doodeenni ku saabsanayd doorashooyinka soomaaliya laakiin waxaan ku soo qaadanayaa maanta maxay isdhaamaan xasan gelguurti iyo jawaari kooxda damajiid ama urur diimeedka damajiisam ku guulaysan karaan inay maxamed sheekh cusmaan jawaari mar labaad ka dhigaan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya iyadoo la ogyahay wuxuu dalka iyo dadka soomaaliyeed baday 4 sano ee lasoo dhaafay ee u guddoomiyaha baarlamaanka ahaa damajiid damacooda waxa uu yahay ay ku dhaaranayaan in ay jawaari mar labaad ka dhigayaan guddoomiye baarlamaan iyadoo la ogyahay in xilligii uu joogay uu xasan sheekh maxamuud ahay madaxweynaha dalka guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha intaba haddaba baarlamaanka soomaaliya mar kale baarlamaanka 10aad ee soomaaliya yeelanaysa macquul ma tahay in jawaari loo codeeyo si dalka uu gacanta u galo qofka madaxweyne ka noqdo mise xildhibaanada baarlamaanku waxa ay raadsanayaan maqaam ka sarreeya kii shalay ay ku noolaayeen ee liidnimada ahayd dooda maanta ayay ku saabsan tahay bal waxaad u sheegaysaan xildhibaanada iyo haddii ay suurtagal tahay ama ay la muuqato in jawaari marka la soo doorto iyadoo maantana doodihii baarlamaanka ka socda ee murashaxiinta ee jawaari ka qayb galay uu ka soo muuqday cabdifataax geesey oo la saadaalinayo inuu noqon doono guddoomiyaha baarlamaanka ahna nin mudan marka loo fiiriyo dadka la tartamaya sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka waxaa u tartamay nin magaciisa lagu sheegay cabdirashiid xidig oo la rumaysan yahay inuu yahay ninka ay wata dowladda etoobiya ee ay doonayso in dalka soomaaliya ku qabsato uuna u sameeyo sharciyo etoobiya u danaynayo haddaba xildhibaanada baarlamaanku ma waxay dooran doonaan cabdifataax geesey si looga baxo dhibaatada dadka iyo dalka soomaaliya ragaysay mise waxa ay mar kale dooran doonaan jawaari doodaasi way furan tahay waxaana idin leeyahay la socda barnaamijka idinkoo soo wici kara taleefoonada haddii eb yidhaahdo aan meesha ku soo qoray doodana waan gudagelaynaa barnaamijkuna waa xasaasi qof kastaba wuxuu xor u yahay inuu fikirkiisa cabiro qofka ugu horeeya ayaa qadka soo gelinaya iminkana halow waa kaa qaada 104 waxaan kaa rabaa dood haddala socota jawaariyo la doorto ka war 4 sano kadib sidaad u aragtaa waxaan u aragnaa arrinkaas arrin ruqti ku ah soomaaliya oo dhan arrinkan waa arrin ay wadato damujadiid doon baan leenahay maanta dalkii wax alaayo wax kanool ma jirto waxaanu leenahay dhalinyarada soomaaliyeed gacmaha ay qabsadaan arrinka ha laga diidniyo border hala samaysto arrinkaasi waa arrin ay damujadiid ka dambayso oo dalka lagu baaburinayo weeye waaya qadka saa ugu jir qofkan aan kusoo gelinayaa kasoo hadlaya soomaaliya qad ku jir halow qof kasoo hadlaya soomaaliya do ay maqlaysa qofka soomaaliya kasoo hadlaya da ay maqlaysa dooda waxay ku saabsan tahay sid u aragtaa in lasoo doorto jawaari iyo cabdishiid xidig jawaarina etoobiya waato ninkila jawaari waxaa wato kooxda majiid cabdishiid xidigna etoobiya waato see labaa murashax u aragta in la soo doorto runtii jawaari xasan gelguurti oo soo noqday waa soco weynaa oranna waa horta bartaadi joog waaye haddii raggii shala 4 sano oon ogeyn meesha ogeyn madhig haddii midna aan ku doorano waa jigjig meeshaadi joog waaya waxaa lamid tahay jawaari
diwaari waa wada ogna waxa uu ka qabtay oo waxa uu yahay wuxuu ahay mushuun walba iyo dowr walba xataa shaqo timaada ninka baarlamaanka ku horitaagi jiro waa baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday waaya asalna sida ogna waa mise asalna sida wada ogna waa mise yes waxa uu doono wixii kuintaa gudiga horta inaan confirmo waya qofka naga soo galay oo ka soo hadlaya meeshidaada dalka halo qofka naga soo wacaya Norway ah baayro baay haye dooda ma la socota baayro waad u maafantahay dooda aad iyo aad baan la socdaa waya jawaari oo la soo doortay Cabdi Xidig oo la soo doorto iyo Xasan Gurgurto oo la soo doorto sida aragta oo dib loo soo doorto iyo madam dalka oo gacan ku jiro jawaari iyo xasan iyo asxaabtiisa ama siyaasada Soomaaliya awal looga taliyo ana waxa jiraa xidig soo baxaya dib jawaari soo baxa walaalada waa sabab loo taliyay xisma dhamaan waya sababtoo ah siyaasada Soomaaliya wuxuu ku biishubtaa xukuumadda aan dalka nahay oo ayuuga xildhibaanadu hadday ku maqlayaan maxaad leedahay Liwaanada horeba shacabka Soomaaliya u ogaayeen haddana way ogyihiin nimay hadaa lacag qaadanaysiin walba siyaasiyiinta lacag ka qaadee ninka ugu fiicaanoo bal ka iyo dadka maxaa waaya qadki igu jir iimooga iimoogan galaya Cabdiqaadir Maxamed salaamu calaykum oo ka baxay halo qof kale soo galay iimooga hadaa maqlaysid qofka iimooga soo galay hadaa maqlaysid halo waan ku maqlaasay fiican ku soo dhawow haye dooda hore u gal dooda hadii aan hore u galo nimankan la dhahay Xasan Sheekh Maxmuud iyo Damujiisi Soomaali waxay u qabteen haba yaraatee jirto 4 sano kale ee loo dooraha ay noo cilihiin marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa si xildhibaanad nimankan la leeyahay Xasan Sheekh Maxmuud iyo qoladiisa ee la dhahay Damujiisi in aan mar kale dooranin waa ya abwaan qadki ugu jira qofka naga soo wacay danmaaga u galay qadki halow halow haye hore u gal dooda dala socoto qadki ugu jira qofka hargeysa ka soo hadlayo ku maqlaya haye dooddu galdanmaag haye taa kala niyo waxaan ku sheegayaa xilwanaada horta ma taqaanaa ayagana waa niman ku wada yimaaday ma taqaanaa lacag ku wada yimaaday waa walaab doorashada la yiri doorasho dadban ayagana way wada dadbayeen waa wada ma taqaanaa niman nooc kale ah ma taqaanaa haddana haddii jawaare aduu yimaado Xasan Sheekh haddana uu soo noqono waa nin Xasan Sheekh u shaqeeyay ma fahantay waa yahay ee markaan waa niman ay idinmo dadban haddana waxay keenay ra'iisul wasaare dadban wasiir dadban wixii dhan waa wada dadban waa wax wada suugay gabigoodaba waa yas qofa Soomaaliga soo wacay qadkii u jir halow qofka Soomaaliga soo wacay halow ha walaal waa asxaabada jooga Soomaaliya halow ha waq maqla qofka soo wacay halow qadki igu jir halow qofka Dubai naga soo wacaya baayro haye booda bal socota halow qofka Dubai naga soo wacaya haye booda bal socota salaam gaar ah soo dooda horo galdaa socota qofka xamar ka soo hadlayay igu jiro ee imooga dooda la soo waa ya qofka iimoog ugu jira xamar ka soo hadlaya oo gudbaya ee ma maqlaysa halow halow ha waq maqlaya waa yahay en qofiga soo wacay qofkaas oo maqli waayay halow qofkiga soo wacay en kada daahiro hadii ila doorto xidig waa la doortay Gabro ama faar doortay ama xasan doortay anigu waxa ku sheegaya wadanka Soomaaliya
Soomaaliya gacan uguma jiro wixii damiir leh oo Soomaali ah oo Islaam ah oo Soomaalidii Rabbil ahayd ee 13kii leegadii aadan cadde wixii diig loo kaca oo dalka waa la haystaa waa la qabsaday Cabdiweli Xasan Faarax Sakiin Shariif Xasan waxaa saabixiyey war ha laga kaco meesha war meesha ha laga kaco arrisada qabiil intaas aan ugu soo gogoynay waa maasantahay waa maasantahay waa yahay qofka qofka iga soo wacaya halow qofka iga soo wacaya dan waayahay horo gal waxa la in aragtida ka dhiibto macnaha qaabka labada maadaasha shirkadda Soomaali taagan waa xildhibaanada Soomaaliya ayaa Soomaaliya iyagoo gacantooda ku jira hadii ay doortaan macnaha nin dal shisheeyo wato oo lagu watay lacag qaataan suuq ugu yara Soomaalida waa macnaha meeshaas ay soo baxayo dalkii dadka u naxaayay ay